xogihii ugu dambeeyey muuse <laughs> biixi cabdi oo haatan kulan ugu yeedhay cabdisamed xaaji gamgam oo ka mid ah taliyyaasha ciidamada somalilan wuxuuna doonayaa in uu keeno taatika dagaal oo ay somaalilan ku qabsan karto guud ahaanba gacanka ay xilligan gacanta ku hayaan ciidamada garxajis ee gacanlibax wararkii ugu dambeeyey bannaanbaxyo laga <laughs> cabsi qabo inay ruuxaan magaalada hargeysa iyo muuse oo xaalka uu ka xun yahay madasha online ayaad ka daawanaysaa muuqaalkan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato aynu ka hor marne wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne muuse biixi cabdi uu haatan u yeedhay cabdisamed xaaji gamgam oo ah taliyo ka mida taliyayaasha sida weyn uu ugu kalsoon yahay isla markaana kasoo jeeda beesha ciise muuse militeriga somalilanna u qaabilsan dejinta da istaraatiijiyadaha dagaalka da ee aadka loogu wareero korneelka waxa uu sarkaalkan weydiistay in uu keeno aragti dagaal oo jabhadda xoogagga gacan libaax lagu weeraro guulna looga gaari karo kadib markii ugu yaraan shan iyo labaatan askari shalay ay toogteen jabhadda hub ay furteen kuwo kalena dhaawacyo aad u tiro badan ay u geysteen sida warbaahinta ay ogaatay sarkaalkan oo kulanka ka qaybgalay oka ayaa mastar gamgam waxa uu korneelka u sheegay hal arrin oo keliya in gacanlibaax lagu weerari karo laguna qabsan karo taasi ooa toban kun oo askari oo hab efentari ahaana loo geliyo buurtaasi haddii aysan taasi dhicinna uusan isagoo awood u lahayn dejinta nidaamka qabashada gacanlibaax biixi ma heli karo haatan sida muuqata toban kun oo askari oo efentari ah oo geli kara buurtaasi sidaa daraadeedna waxa uu heli karaa oo keliya sida dad badan ay rumaysan yihiin waxaan ka badneen laba boqol ilaa iyo saddex boqol oo askari maxaa yeelay ciidamadii oo dhan waxa uu ku shubay godka goojacadde kuwana way dhinteen kuwa waa dhaawac kuwana iyaga oo xaalad aad u adag ku jira ayay ku jiraan xerada gooja cadde haddaba korneelka ayaa weli doonaya in wax nabad ah uusan qaadan oo dagaal uu ku beddelo iyadoo xalay wasiirka arrimaha gudaha somaalilan iyo taliyaha booliiska somaalilan ay warbaahinta u sheegeen in nabad ay qaateen sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtida somalilan saleebaan gaal ayaa maanta sheegay in hal qabiil iyo somalilan oo dawlad ah ay shaystaan arintaasna guddi loo xilsaaray dhaqdhaqaaqa uu wado muuse ayaa dadka qaar ay ku sifaynayaan iyagoo la hadlay madasha onlayne in ujeeddadiisu ay tahay in muuse uusan sabrin oo xitaa haddii guuldarro uu la kulmo uu sii laba jibaaro iskudayigiisa dagaalka isla markaana muuse biixi cabdi u aad u danaynayo qorshe dagaal oo dhiig badan uu ku daadiyo oo xilligan ka qabsoomi kara gacanlibaax dhowr jeer oo ciidamadiisu ay weerareen gacanlibaax way soo fashilmeen sababtana waxaa lagu sheegay istraatiijiyad xumo dadka arrimaha militeriga sida weyn u yaqaana waxa ay si toosa u tilmaameen daawadayaal in madaxweyne muuse biixi cabdi mar kastaha uusan ka fekrin khasaaraha isaga soo gaari kara laakiin uu dagaalka ku galo maxaa khasaareah oo geysan kartaa iyagoo horay uga digay inta badan saraakiishii uu la tashanayey madaxweyne muuse biixi cabdi in halkaas weerar lagu qaado sababtoo ah ciidamadan buuro ayay saaran yihiin dhulkanna meesha godka ah ayay ciidamada ku aadayaan kuwa somalilan haddii ay weerartamaan sidaa daraaddeedna waxaa fudud in lasoo wada toogto waana tii shalay dhacday oo go'da weyn iyo go'da yarba ciidamada lagu soo ciqaabay hub badanna looga soo furtay dad badan ayaa rumaysan in madaxweyne muuse biixi cabdi uu ku fashilmi doono si la mid a xaaladda laascaanood haatan ka taagan haddii dagaalkan uu dhabo nabadeed u mari waayo qorshahan logu yeeray taliya gamgam ayaa ku soo aaday xili wasiirka arrimaha gudaha somaalilan uu tilmaamay in arintan gogol nabadeed loo dhigayo islamarkaana cabdiraxmaan ciro oo ah siyaasi ka mid a siyaasiyiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee somaalilan arintan uu diradda saarayo warbaahinta madasha online ayaa helaysa xoga hoose oo ku saabsan in <imitation> madaxweyne muuse bixi cabdi uu hadli doono maalmahana soo aadan si toos ahna uu u qaadaa dhigi doono xaaladda rasmiga ah ee somalilan uuna weji cusub u yeeli doono dagaalka gacanlibaax iyo jabhadda halkaasi isku urursanaysa jabhadda guddubuursi iyo weliba jabhadda kale ee garxajis ee iyaguna waqooyiga buuraha sanaag isku urursanaya wuxuuna ku tilmaami doonaa qaarkood dadka sida ay saadaalinayaan oo madasha online ay ogaatay in ay yihiin kuwo argagixisaa oo somalilan kusoo duulay loona baahan yahay in si bir gacan bir ah laysaga qabto oo aan lagu eegan burburinta uu aaminsan yahay in somalilan xilligan lagu samaynayo madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa aad ugu soo fashilmay dagaalka magaalada laas canood waa taa gooja haddi ay dhaafilayihiin wiilasha gudkaasna dad badan ay uga dhinteen kuwo kalena ay uga dhaawacmeen hanti badan ayaa ugu burburtay welina wax uu dhaafila-ayahay halkaasi madasha online ayaad naga daawanaysaan daawadayaal haddii ay tahay markii ugu horaysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso baraheena nagu soo bira ayaan ku leeyahay iminkaba laik iyo followdhe beijka ayaynu ku leenahay facebooka madasha online toddobiiyo labaatan kun oo qof ayaa halkaasi saaxiib nagula ah adiguna inaad saaxiibadaasi wanaagsan qayb ka noqoto ayaan rajaynayaa sidoo kalena waxaad naga soo raaci kartaa baraha aynu ku leenahay youtube-ka madasha online waxay kuu soo gudbinaysaa xogo xaqiiqda ku sallaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya mar kastaa meel kastu aad joogtidna saaxiibadaada la sii wadaag akhbaaraadka xasaasiga ah ee had iyo goorba aan halkan kuugu soo gudbinayno wararka kale ee aan helayno daawadayaal waxa ay tilmaamayaan in hargeysa laga cabsi qabo in dibadbaxyo culus ay ruuxaan kuwaasi oo lagu taageerayo madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi iyada oo iminkaba la arkayo haween soo xirtay marooyin cadcad islamarkaana ay ku hadaaqayaan ereyo ay ka mid yihiin dagaal sukeeya dooni meynu dhiig daato dooni maynu waxayna ku taageerayaan madaxweynaha somalilan warbaahinta madasha online dad ay la hadashay oo hargeysa ku sugan waxaa madasha online ay u sheegeen in haweenkan uu soo qaban qaabiyey madaxweyneha somaliland muuse biixi cabdi ayna doonayaan inay qaadaan tallaabo la xihiirta in ay gebi ahaanba dagaalada socda ku tilmaamaan kuwa sukeeya iyo kuwo argagixiso oo somalilan loogadan leeyahay in lagu burburiyo sidaa daraaddeedna ay iyagu kasoo horjeedaan oo ay danaynayaan in somalilan nabad ay sii ahaato cabdiraxmaan ciro oo ah siyaasi ka soo jeeda beesha garxajis islamarkaana dowladdu ay sheegtay inay u dabafaraysanayso joojinta colaadan ayaa waxa uu sheegay shalay mar uu hadlayay in xaaladan uu doonayo in la qaboojiyo kursi dhiig uu ku daatayna isaga uusan danaynen laakiin uu jecel yahay inuu indhihiisa ku arko wax walbaa oo nabad lagu dhammeeyey iyadoo taasi lagu micneeyey inay tahay in dagaalka reerkiisa uu iska beriyeelay islamarkaana uu bannaanka ka taagan yahay in kastoo taageerayaasha muuse biixi cabdi ay rumaysan yihiin in wax walbaa oo ka dhaca somalilan isaga uu ka dambeeyo مدعوينا السومالي لان موسب بيه عبدي او اه كورنيل هوري وقاتر صناعي ذن كي جمهورية دا فيدرالك السوماليا ايا ادو مدح اذاق ميشي ودورتانا ان او كل احضو مرنباكو ما قناعسنا سيدا سو اي تهينا هاد دو حال ايه يا سيدا او او ماريو دا قرحا جيس اي اد علوس كان سي علوس بحالا دا مقالا دا لاس عانود مركلا ايه غو حايا لاس عانود واهل فرن laakiin dhinaca garxajis dhowr furan ayay ku fureen somalilan taasi oo jiritaanka somalilan qalqal xooggan ku haysa iyadoo mar walbaana muuse uu ku dhawaaqi karo dagaal ka dhanaa garxajiska ku sugan buuraha aadka u xooggan ee somalilan wixii kusoo kordha muuqaalkan kanxiga ayaan kuugu soo gudbinaya madasha online eeaad naga daawanaysay haddii ay tahay markii ugu horeysay oo warbaahinta madasha online aad soo booqatay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay mahadsanadeen